بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرك هراء آدي أدن حمسة وكو سلامي آدي قيوهون كيبل تي في أخيار تكالبا هرون هان حالة دا أمانك وضلك مريو هرون هانت آد بأولي دتا مرها دي أي نقطي أحسابتي معارضك إن هرون هانتي لفرقليو أو قعان لولتوغو هرون هانتي وآلين آدي آد أحن خلق الأمنين هرون هانتي أبوري دونتا waxaa jirta niman siyaasiyiin run ahaantii oo la moodiyo doorasho inay u socdaan run ahaantii aan doorasho u socon doonaya inay dalkan dagaalo sokeeyo iyo muxuu hayay barbaleemiyay dalka inay geliyaan run ahaantii umada ilaahay iyo umada islaamka iyo xayawaanadku raxmadu markay daato dhawaqa muxuu hayay dibcaha roobkay ku raaxaysaa laakiin waxaa jirta rag ku raaxaysanaya dhawaqa rasaasa sokeeyaha doonaya dalkan inay qallaaso sokeeyo run ahaantii geliyaan niman waxa weeyaan ku faa'iido ku macaasha muxuu ay marka dagaalka sokeeyo dhacaan oo mar ay dalka gudihiisa ay hanti shacab guryo iyo beeraba inay ku booban marna dalka dibadiisa jaaliyada dalka dibadiisa ku nool odhanaya muxuu hayay noo soo gurmaday oo dalka muxuu ay u soo gurmaday oo beeshi laga saar magaaladiyay oo dhaqaale ku urursanaya hadhow toolana yaa hadhow toolana dalkan waxay u soo jiidayaan iyo waxay gelinayaan toona run ahaantii aan jirin raggaasaa jira insha allah meel walbana way ku jiraan xisbi walba way leeyihiin beel walba oo somaliland ka midana way leeyihiin marka dadkaas in meel looga soo wada jeesto oo qowlyahanadu waqtigii qalinka weeyaan maanta xamse waqtigii qalinka ayaa shaqaynay maaha waqtigii qoriga waanu mahadcelinaya ragga aqoonyahanada ee dalka kusoo qulqulaya ee axsaabta qaranka ku kala biiraya ee ugu dambeeyey imaka aqoonyahan maxamed maxaaye bile mr bile ugu dambeeyey kulmiye ku biiray waxaan rajaynaynaa inuu kulmiye wax badan oo run ahaantii ka beli doono waxaan aaminsanahay dalkan ay usoo kaceen dhalinyar aan ku xidhnayn qabqablayaal dagaal iyo hogaamiye kooxeedo aanay ku xidhnayn inay dalkan usoo kaceen dalkanna waqtigii qalinka la gaarayo qalinka loo shaqayn doono ilaahay idinkii xogogaal run ahaantii ayaanu ahay wargeyska star been cad oon jirin buu run ahaantii qoray in badanna waanu ka hadalnay warbaahinta waanu ka sheegnay waxalaaliya wixii qodobadii iyo meelihii aan marnoo dhan iyo maalin walba kulankii aanu yeelanoo dhan run ahaantii waan baahinay wargeyska star wuxuu soo baxay maalintii 21-kii bishan ayuu run ahaantii soo baxay wargeysku saddex beenood buu sheegay mar waa marka koowaad wuxuu yidhi 20-kii bisha ayay cumar cabdirashiid ku kulmeen magaalada nairobi marna sawir photoshop run ahaantii laga wada dharagsan yahay wuxuu yahay ayuu sheegay marna wuxuu qoray uu sheegay inuu yidhi madaxweyne siiraanyo ayaa u sharaxan xisbiga kulmiye run ahaantii dee taasoo been cada oo cid walbaaba ay ka dharagsan tahay inay tahay marka run ahaantii dad badan baa dee faafinaya xisbigii kulmiye odayaashii waaweynaa ayaaba run ahaantii faafinaya niman tujaara oo xisbiga kulmiye taageersan oo weliba nin keliyaata ah oo aada iyo aada maanta dagaal xun kula jira axsaabta qaranka inuu burburiyo ninkaasaa ka dambeeyey anugu aan aaminsanahay inuu ka dambeeyo run ahaantii ninkaa waqtigiisina way iska dhammaatay oo iska soo gabagabowday waayo waxa la ogaaday run ahaantii 70 dowladood inuu maandooriyaal u tahriibiyo uu ku shaqayso maandooriyaal inuu tahriibiyo waxa xoga rasmiya run ahaantii imika soo baxaya oo ilaa bishii ugu dambeysay laamaha ammaanka iyo interpolka iyo ammaanka dowladaha khaliijka sacuudiga iyo imaaraadkuba ay ka shaqaynayaan sidii ay ninkaas ay uga hortegi lahayn sababtoo ah wuxuu ninkaasu shidaal iyo batrool ka iibiyaa xoofiyiinta isagoo gacansaar la leh run ahaantii eeraan dhaqaalahan wareerka ah ee uu axsaabta qaranka u gelinayo inuu ku baabiyo meeshuu ka geynayaa waxa weeyaan shidaalka uu ka iibiyo xoofiyiinta ee la wada og yahay maanta caalamulcarab ay run ahaantii og yihiin maalmo dhow insha allahu tacaalana tallaabo laga qaadi doono annaguna malef iyo fayl baanu run ahaantii ka diyaarinay la wadaagi doona laamaha ammaanka ee dowladahaas iyo interpolkaba aan u gudbin doona insha allahu tacaala shidaal iyo hubba inay u tahriibiyaan ayay doonayaan somalilandna wuxuu doonayaa ninkaasu jacayl u caashaqay xisbiga kulmiye maantii midna maaha wuxuu doonayaa uun in uu dalkan maandooriyaal iyo mukhadaraad iyo muxuu ahaaye base muxuuhaye geeska africa maandooriyaasha uu ka faafiyo inuu ka dhigto base caalamiya oo caalamka ugu kala dara sida imika la wada ogyahay 70 dowladood buu ayuu u tahriibiyaa muxuu ahaaye maandooriyaasha marka insha allahu tacala waa laga hortegi doonaa anigoo xogaya xidhiirka carabta uma ogolaan doona insha allahu tacaala in dowladaha carabta dalkayga lagaga duulo biidni illaahi tacaalana gacan baa laga gacan biraa lagu qaban doonaa biidni illaahi tacaala